gudninka fircooniga la yidhaahdo waa dhaqan gaalo, dhaqan islaan ma aha. Ogaada hadda mada ayada qisaas iyo diyaana ka waajibi, habartii gabadh xaabisa iyadna waa la xaabin. Gabdhaha muslimaadka in la gudo ma bannaana, naagta tidhaahda waa kaafirad, ninka ku daagarana waa kaafir billaahi alcadiim. Kala u horreeya lagu bilaabaa khitaanka, alkhitaan hadduu rag iyo dumarba khitaanku, dumarka waxaa lagu ijmaacay in loo sunneeyo, dumarka in la gudo inay sunno tahay baa ijmaac ku guntamay, culamo badan soo guuriyeen. Ama ragga isagu waxaa la isku hayaa mawaajiba mise waa sunno, raggu mawaajiba mise waa sunno. Jamaac min ahli cilmi oo shaaficiyuuda kamid yihiin, imaam shaafici iyo asxaab kamid yihiin, iyo riwaaya can axmed waxay qabaan inay waajib tahay. Ragga in la gudayo waa waajib, dumarka in la guduna waa sunno. In dumarka gudutaankooda uu sunno yahay waa masalatu ijmaac. Ama ragga gudutaankiisu waxa weeye ma sunna mise waa waajib baa la isku hayaa. Culamo waa waajib bay ku tageen, adilo badan bay deliishadeen. Adilada waxaa ka mid ah cawrada in la arka ma bannaano la fiiriyo. Shaygii ilaahay asturay halkaa lagu astureen maryaha ku astura la yidhi, waxaa loo banneeyey intii la faydo loo qabanaya jaf looga siirayo, waxa weeye shay culus oo waajib ah. Sunna iyo shay iska bannaan, cawro looma faydo yidhaahdeen. Daliilka labaad, jirka xubin ka mid a in la gooyo oo weliba xanuun iyo la xawle la gooyo, daruuro unbaa loo samayn karaa ama waajibkaa ka culus unbaa loo geli karaa. xubinkan marka goyntiisa xanuunkana uu la socdo la xawgo, waxa loo sameeyey gudniinka waajib aho looga tagay, xubinkii ilaalintiisa looga tagay iyo xanuunkii looga indhalaaba. Awaamir cadcad, axaadiis dhowr ah oo rag iyo dumarba khusayso ayadna awaamirna waa timid, calaa dacfin fiiha, calaa dacfin fiiha. Waxaa kaloo mujmac inay ariiqu ibraahim ay tahay. Nabiyullaahi ibraahim wadooyinkiisii waana la amray si guud. Millata ibraahim raac baa nabi maxamed amar cad baa ku fi kitaabillahi fi akhtar min mawduucin ku yimid. Ilaa la helo ijmaac ama daliil khaas oo tusaya sunnada ibraahim inaysan waajib ahayn, wujuubkan baaqi ku ahaan inaa bay yidhaahdeen. wax walbo nabiyullaahi ibraahim uu la iman jiray oo akhlaaqdi wanaagsanayda nabi maxamed ummadiisa waxaa la faray inay la yimaadaan, inay la yimaadaan farideeduna qur-aankay ku caddayadoo amar cad oo sariixa. ilaa la helo marka daliil khaasa ama ijmaac la helo middaani inaysan ahayn waajib ay sunno tahay, waxa weeye lagama leexan karo yidhaahdeen. labada masala marka meesha ku jirta, haddii dumarka marka la gudayo lama ogolo meelka in la taabto. xubanka yarkee batriga yidhaahdeen carabtu, innaguna dee aan soomaaligeennu marka wax la caddaynayo waxbadan laga sariga laba afka lagu dhufan hayaaye, kintirka la yidhaahdo yaa qaybta kale la goynaya. wax kale gabadha in laga taabta lama ogolo. may fahanta warka fiqi baa la yidhaahdaa marka, ama qosla ama qoslina idinka idin taalla. haddii gabadha xubankeeda meel kale laga taabto laga gooyo, qisaas baa waajibaysa. waxa gudaysa hadday haweenay tahay, intay goysay baa idna laga goyn oo loo qisaasi, ama diyaa u waajibi. hadduu nin yahay oo dhakhtar meelahan fadhiya loo geeyo meel kale u gooyana, diyaa laga qaaday biijmaaci muslimiin, lama ogolo meel kale gabadha in laga taabto. intaa yartan idin sheegnay baa kulligeed lama goynayaa, qaybta kore jaf laga siinaya, waa laga dhiijinaya. maalinkaaba gabadhan iskuulkeeda iyo madrasada aadaa la rabaa, gabdhaha daawacaysaan ee isbitaalka la dhigahayo ee dhiiggooda gelaysaan lama ogolo. wax qaba ma jiro muslimiinta ka mid ah, laa yuujad. gudniinka fircooniga la yidhaahdo waa dhaqan gaalo, dhaqan islaan ma aha. ogaada hadda mada ayada qisaas iyo diyaana ka waajibi, habartii gabadh xaabisa iyadna waa la xaabin. meeqay noqonaysaa labada dhinac hadday xaabiso, dhankii baa 25 halaad weeye, dhankana waa 25 halaad. gabadha diyada magteedu meeqay ahay? 50 halaad baa habarta laga qaaday. waa hadday gabadhu diyo doorato wey, hadday qisaas dooratan intii loo qabto
oo labada lugood niman xoog baa lagaga fadhiisay yaa la qisaasi aweyn xoog badan aan dhaho nimanka meesha maxaa keena inaad fahanteen baa rumalay hawshu hawlu sahlan maa iska ilaaliya khaladka ha la joojiyo kuwa marka gudniinkii bay qaabka ugu xadgudbeen oo sharcigii xuduuddiisa bay dhaafeen habriya wixii la halmaala oo marka diiyay qisaas baa ka waajibta qooliyaana gaaladii tiri gabdhaha lama gudi karo horboodeenoo gudniinkii diineed bay la dagaalameen kuwa waa gaalo muslimiin ma aha waa kafaratu murtaduun can diin alislaam ogaadahad gabdhaha muslimaadka in la gudo ma bannaana naagta jiraahda waa kaafirad ninka ku daagarana waa kaafir billaahi alcadiim gaalaha dad u shaqaynaysaan gaaladiina aada laakiin gabdhaha iyaga muslimaadka iyo diinkana ku soo foofina maxaa idinka khuseeya diintana annagaa naqaan kaab baan ka soo gaarnay taariikhii raad bay leedahay waa soo yaal ma khaldanta weeye ninka aan ku qanacsanayn meelaha kale ha iska aado gaaladu way howlo badan tahay shaqo ka waayi mahay laakiin diintana in lagu ciyaaro ma ogolin gabdhaha muslimaadka in la gudo waajib ma aha waa sunno laakiin shay sunnaa oo muslimiintu ku ijmacaan oo isku raaceen khalafan can salaf isku raaceen ninkii inkiree dafiree diidee la dagaalama xukumkiisu muxuu yahay kaafir billaahi alcadiim wey saa u ogaada sunni baan ka hadlay sunnaad ka hadasheene shay bannaan oo xalaala oo iska caadi ah ninkii aada lama cuni karo mamnuuc wey waa kaafir iska daaya wax kale canjeero lama cuni karo ninkana gaal wey canjeero roodhiga waa lama cuni karo ninka waa kaafir billaahi alcadiim diintana fahantaan baa la rabaa tubti iyo dariiqadii muslimiinta lama bedeli karo soo ilaah wuxuu xalile ma kibisti iyo canjeerada iyo jabaatiga ninka nagu qabsada maxaad leedihin ya war sunnada iyo diinta ambiyada iska maxaad moodaa marka ninka nagu haysta ee lacaga ku soo qaadanaya hawshaa iska ilaaliya fudlaydan iyo habrahan xugu mashruuca ka soo qaadanaya ee gaalada is ilaaliya is ilaaliya ee reegaaris iyo he iyo reewo jeer ah beryahan warbi meelaha ka wadeeri is ilaaliya ha ku khaldamayna hawsha ayada ah shay sunno oo mustaxaba ninkii dafira islaanna sheeganaya xunkan u sheegaynaa in hadduu dhaana waxaan leenaa islaamnimadaadi in warka ma fahantee warku waa inuu cadaado maxaa gabdhahana tartood in daba dhigay idinku ma shaqo kalead weydeen wax kalood ka shaqaysataan ood gaala wax kaga heshaan miyaad weydeen idab darro wey gobonnibaa ku jirta gaaladiba hadda isgudayso oo aragta inay shay wanaagsan tahay raggoodiba hadda isgudaya oo nadaafad iyo wanaag ka arkay marka hawshaasi waa in lagu baraarugo iska ilaali hawsha iyada khatar wey kuwii ku xadgudbay hawlihii fircoon la yimidna waa inay kuu sheegay qisaas iyo diyo waa ka diyaar ah kuwa dhan kale u antaraarin xukumkooda hoos ka xariiq weeye hadday toobad keeni waayaan dariiqii nabi maxamedna waa maxay waa sidaa raggana waa la gudi gabdhahana calaa sabiil wujuub awal isticbaab baa loo guda ragga dumarkana calaa sabiil isticbaab baa loo gudaya caafimaad baa ku jira dareenka iyo shahwada lagu dheelitirayaa reerkaa ku dhaqmahaya intaasoo wanaag bay xambaarsan tahay intaan la gaadhin ba xukumka sharciga aan la gaadhin idab darada marka diinka islaamka laga daayo